دكتور سعد يمينه وحويني برتاي علمي التاريخ ده بني آدم كا إلا بقول ميلوت أو أسارتي هرئة أي كقائب قادتي وحنا كمي ده لاس جيل أو كتال جمهورية ده إسكاد مدح بنانه ده أغرد واقدي إيه سومالي لان بي بي سي ده يوغو ورانتي شقه ده إيه وليبا نلوشي ده magacaygu waa saada mire waxaanahay archaeologist hargeysan ku dhashay xamarna waan ku koray familygayguna berigii dadku qaxayeen wuu qaxay ilaa iyo waxaanu tagnay sweden in sweden waxaan ku bartay xoogaa cilmiga archaeologyga oon xiiseynayay waayo waxaan doonayay inaan ogaado dadkaygu meeshay ka yimaadeen dhaqamadeenii hore kabacdii london markaan imina waxaan bartay archaeology the world markaa waxaan bartay african archaeology phd baan sameeyey phd-gaana habka waxay noqotay inaan waddankeenii imaado marka intaasun baan ku mashquulsanahay imika shicibku badanaa runtii waxba saasa kama oga inkastoo miidiyada aan isticmaalno laakiin ardayda iyo dhallinyaradu si fiican bay u raacaan hawsha aanu qabanayno imika oo kale toole qaar baa kooraskan heritage under fred galay oo fahmaya imika dhibaatada ka haysata burburinta iyo waxyaabaha wacyigelinta marka waa mid soo kordhaysa arrintan archaeologyga runtii dadka waxay iigu yaadhan commando soomaalilan waxaa laga helay waxyaabo fara badan aasar qadiim taxan ilaa iyo 7,000 sano marka iminka lasgool oo kale toole waa goob caana waa rock art laakiin waxay ka mid tahay qaar tiro badan oo nooceeda iyo noocyo kala duwan oo sawir ah waxaa laga helay magaalooyinkii qadiimiga ahaa oo iyaguna kala da' waaweyn oo ku faafsan dhulka oo dhan maduura ka tirsan tahay owbarkhadli ka tirsan yahay camuud ka tirsan tahay cabaasa ka tirsan tahay waxaa intaa u dheer maxaa la yiraahdaa xeebaha iyo kuwa laga helo buuraha ku yaala sanaag oo ah xabaalahan waaweyn marka taasina waxay ku tusaysaa moogsoon tahay diimihii hore iyo dhaqamadii hore sida isu bedbedelayaan The shape of this rock is very intimate and it's very round. Dad badan baa hortay weydiiyey sacday miyad ka taajirtay dheemankan iyo dahabkan aasaarta ah. Waxaa saxay kama jiraan laakiin waa dadkeenna fikraddii ma aragtay. Misconception bay ka leeyihiin waxaan archaeology wuxuu yahay. Marka taa waxa kama jiraan iminka wacyigelin baanu ku jirnaa in badan ba dadka sidaan uga dhaadhicin lahayn waxaan waxa weeyaan archaeology runtii waxa weeye wax dad xashiish raadinaya weeye wixii jajabay wixii burburay weelkii dumay oo isku noqday layerkii la xooxdo kale isku dhagay ayaanu baaraynaa taajirad kumaan noqon Sacda Mireh oo magaalada Hargeysa ugu warramaysay telefishinka BBC